gudoomiyaha xisbiga u cod mudane Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka jawaabay dhawaan hadal ka soo yiray madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ismaaciil Salaad. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka u cid ahna murashaxa xisbigaasi injineer Faisal Cali Waraabe oo qaar ka mid ah warfidiyeenada habeenkii xalay ahaa kula hadlay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa si adag uga soo horjeestay in maalinta 26-ka Juun lagu xuso Soomaaliya. Waxaana Faisal Cali Waraabe sheegay inaanay maalintaasi wada lahayn Soomaaliye balse ay u gaar ahayd Soomaaliland. Sidoo kale Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay in dadka Soomaaliland ay xaydaab ku hayaan koox yari. Waxaanu Faisal Cali Waraabe arrintaasi kaga jawaabay: maanta waxaan maqlayay yarkan si qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yari, marka Soomaalidba koox yar u yaqaan oo ka aragtida doonaysa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajistaan waa caqliga aynagu sheegaya koox yar. Koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib daraa magacyadii wuxuu sidi jiray dadkii abuhaanintii haystay. Cali Sugul uu qaldo wuxuu Cali Sugul gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Waa qoranta waxaan soo arki doonta. Waxaan leenahay markaa dowladnimadan in lagu gamcaadkayaa weeye inaynu Soomaaliya wax ogaataan. Maanta wax Soomaaliya ilaa ma jirto, waa qabaa'il 5 madaxweyne leh, 25,000 oo ciidan jooga. Maalinka soo arkta waxay ka taagan dhibaato, haddana waxay ka dhigteen priority-ga midnaanta waxay ka dhigteen kow inay horta qolada xamar degan ee hadduu martida u yahay inuu hubka ka dhiga hubka rigis buu ku bilaabmay, laba inuu Soomaaliland undermine kareeya ayuu ka dhigay. Waxaa intaa inagu dheer waa kan wasiirka ila jooge BBC-da iyo Voice of America walaalayna ku wadan maanta waa maqasin Voice of America ciyaalayda yar laascaano jooga ayay su-aalo weydiinayaan. Farmaashaha noolaada Soomaali waa isku mid, waa deliberate baa inoo sameeya propaganda war baa inagu socda. Waa inuu arrintaa ina aynu ka midowna waa kan wasiirkana aan dacwad ka qornaa wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada VOA-du ambaasiirka inoo imanaya waa inuu warqad wada jira ka qornaa inay baahashan ay noqdaan idaacada madax banaan oo dadka u simanaya inay noqoto propaganda machine Soomaalina lagu propagandeynayo, taasna waa inu arsameynaa. Marka waxaan leenahay insha allahu tacaala dalkeenna uu jirayaa waanu jiri doonaa, waxaynu ka adkaan karnaana waxa weeye midnimaynu ka adkaan karnaa inaan inagu midowno. Mucaad iyo Maxaafidba waxay naga dhexeeyaa waxa weeye common ground-keenu waa ilaalinta qaranimada Soomaaliland. Inaan Farmaajo waxaan leeyahay isuubsa baan ku leeyahay martaad ku tahay hore waan kugu sheegay haddaan muuqsa imaado maanta anaa kaaga maqroon anu magan kuma joogi karo agadu magan baad ku joogtaa dhe waxaad ku joogtaa xididnimaad ku joogtaa ina baad ku qabtaa waxaad nilayaar baa tahay xishood baan ku leeyahay Soomaaliladna maba garanaysid ma yaqaano isafgaranmayno. Marka waxaa leeyahay afka taada hagaajiso tan annaga gacanta ku hayno leenahay iyadahana waxaan ka baneyan yahay Soomaalida dhibaato ka qaada baan leenahay Soomaaliland. Laakiin Soomaaliland iska dhaaf baan leenahay kii hore wuxuu lahaa caadifad baa keentay kana ma caqlayeysanayaan. Marka waxaa leenahay aynu digtoonaano waxaynu u socdo qorshe xunxun baa inagu socda. Maxamed Ismaaciil Salaan, Telefishinka Caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.